waxa maanta miyiga degmada xaraale lagu dilay xayawaanka nooca loo yaqaan shabeelka shabeelkan oo dadka miyiga xaraale ku nool walaac xoogan ku abuuray ayaa dhaawacyo u geystay saddex qof oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka xaraale waa kan mid ka mid a dadkii goobjoog ka ahaa dhacdadan oo inooga warbixinaya sida wax u dhaceen anagoo joognaa saakay yaana lakaga qaylo keenay reer inuu soo weerareyso reer buu soo weeraray reerkii baa lakaga qaylo keenay warbahalbaa reerihii soo weeraray waana aadnay aaditaankaan aadnay oon goobaynay